haweenka ku dhaqan dhahar oo kaashanaya dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa ay bilaabeen olole ballaaran oo lagu soo celinayo bilicda isla markaana qashinka buux dhaafiyay looga qaadayo magaaladaasi. Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen ayaa warkan dhahar ka soo diray. Ururkan oo ahaa ururka waxbarashada iyo weliba wax ka qabashada nadaafadda ayaa loo soo gaabiyey daryeelkaas oo ay ku midoobeen qayb ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan deegaanka dhahar. Todobaadkan dhexdiisa ayay ahayd markay u dhiilan dhaansadeen qashin aad u tiro badan oo hareereeyey magaalada dhahar. Ururkan hooyooyinka ayaa kaashanayay dadweynaha ku dhaqan deegaanka dhahar iyagoo olole aad u ballaaran ku qaaday dhinaca nadaafadda ama qashin ururiska. Aniga oo ku hadlaya afka ururka nadaafadda iyo waxbarashada ee daryeel, magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo Maxamuud, oo ka hawlgalay degmada dhahar. Waxqabadkiisuna uu aad u fiican yahay, soona shaqaynayay muddo 4 bilood ah. Wadarkaysan waxa aanu qabannay kadib markaanu aragnay dhibaatada deegaanka haysata nadaafad xumada magaalada dhexdeeda, hareeraheeda, dhalada, qashinka, waxa maxaan ku yiraahdaa magaalada ka muuqda. Annagu waanu isu xilqaanay inaan wax ka qabanno, Ilaahayna waa nala qabtay, rag iyo rabbina waa nagala hawlgaleen, gaadiidkii baa naloo keenay, waa nalala guray. Waxa aanu codsanaynaa jaariyadaha dibadda, hay-adaha madaxa bannaan, wixii naga dhiman oo aanu u tabar weyno haamaha qashinka, ama ha noqoto god la qodo, ama ha noqoto meel loo dhiso oo bartilmaameed aanu isugu ururino in wax nala kala qabto. Annaga oo hooyooyinkii ah magaalada deegaanka degmada dhahar ururka daryeel oo ka damqanayna magaalada qashinka iyo saxaxumada iyo wixii yaalo xumaana annaga oo ka soo shaqaynay oo ah ururka daryeel, marka waxa weeye walaalayaal, waxaan idinka doonaynaa wixii maxay tahay naga dhiman inaad noo qabataanin jahliyadaha iyo maxay tahay dadweynaha naga maqan, sida ayaanu idinka doonaynaa. Waxqabadka aanu ka qabannay magaalada dhahar annagoo ah guddida isku duuban ee ururka daryeel nadaafadda iyo waxbarashada labadaba, waxbarashada waxbaanu ka qabannay dad waaweyn oo waxbarashada ah oo badan baanu waxbarasho u fidinay. Waad aragtaan shaqadan in badan baanu ka shaqaynaynay, haddana weli gamcahaanu kula jiraa, maxaan ku yiraahdaa iyadoo weliba qalabkuuga shuwash naga yahay, ciidanku si uu iska fiican yahay oo dumar badan oo hooyooyina. Qashinka waxaa nagu sababay magaalada isheedii ayaa dhimatay, qashinkii baa batay, waxyaqaankii baa yaraaday. Maxaan ku yiraahdaa sidaa kadib annagaa waxaanu isugu nimi hooyooyin, waxaanu garanay magaalada inaanu nadiifino oo bal qashinkan gacanta saaro ka qaadno. Annagoo weliba aan haysan qalab fiican oo aanu ku qaadno, annagoo haddana aan haysan dee meel aanu geyno oo hadeer gawaadhi iyo xoogaa tabarcaad oo dee guddida iyo raggu noo fidisay, haddii xoogaana laga fogeeyey meel dambe oo la geeyo waa lala yahay. Waxay tahay caqabadan haysataa waxqabasho la-aan, sida hadeer god aanu qashinka geyno ama sahaamo aanu ku biirno ku gubno midnaba ma haysano, ta kale qashinka qalabkan lagu ururiyo ma haysano. Guddidoodayaasha waxaan garuuranayaa, garwadayaasho intaad goob isugu tagtaan, tala go'an liyo intaad gurti yeelataan, godkii u diyaarsha qashinka aanu geyn lahayn. Imaanka gol isjooga galaad baan u jarinayaa, ha guulaysteene garab fiican baan ka helay, gacantii loo keene gaadiidkii waa wadeen. Ku soo gooyay hadalkaygii gabanaha, kudafadii fiiqa weynayd hablow fekeray, fiyoorey noqotay iyo meel la fiirin karo. Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen, TV-ga Caalamiga Soomaali Channel, dhahar.